محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن قدوميها بارلمان كجمهورية فدر على الصومالية يوفدي وهو جامين يوم أنت جاري مجال ضبي بيد بوي حرونتو كمال جارك أو دولة جبلات ككونفرج البلد الصومالية أيا قاتي شهادة مشرح نمضى وتعتمد ميد كم إذا كراس دقلها شعب كي بارلمان كفدر على الصومالية وديجان دورشدي سوي تاي مامور ككونفرج البلد جارهان مجال ذي سبي دبو دورشدا أيا لقو وضع يعني كبل أو تمامور ككونفرج البلد جارهان الله بدم مجاله إلو أستي بيد دبو يبراوي يضعنا قدومي مرسل شيخ عبد الرحمن وقاب كي هاي مشرحين تأو ترتمي قوش هذا ميد كميدا كراس دا بارلمان كفدر على الصوماليا وديغان دورشدو دو اي تايو مامل كو كونفور قلبيد اي صوماليا قدومي ها بارلمان كي يوفدي جيسا ايا اوغو هرين قرون كديار داهي مقالة دا بايدا وحو كسو دوي قار كاتر سنقلاها وزيرة دا دولد قبلات كونفور قلبيد حلبان نو سراكيل قيدان يورراد بلشد الرايد كاهي كسوغان magalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah waa dowlad goboleedka koonfur galbeed intaas ka dib gudoomiye mursal ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada u tartamida xilliban ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya qaadashada shahaadada musharaxnimada ka dib gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdulaziz xasan maxamed laftagreen oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka halkaas lagu wado inay ka dhacaan gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo Barawe iyadoona madaxda kulanka ka qayb gashay ay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadeed gaar ahaan arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kulankan oo saacado badan qaatay ayaa dhinaca kale waxaa diirada lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kulankan waxaa goob joog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.